waxaa soo gabagaboway kulan aad u xiiso badnaa isla markaana lagu gorfeeyay doorashooyinka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa haatan u soo gabagaboway Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqor iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Shuluq. sidoo kale waxaa kulankan goobjoog u ahaa wasiir al-Cadaala oo sidoo kale muddooyinkii la soo dhaafay halkaas joogay sidii uu halkaas ugu qanciyo in uu ka tanaasulo Qorqor. ugu dambeyntii Qorqor ayaa xalay ka tanaasulay kursigiisa isla markaana waxaa haatan kulankan looga hadlay xaaladda guud ee maamulka Galmudug isla markaana sidii loo wajihi lahaa doorashada cod iyo qofta ee dhawaan ku soo wajahan maamulka Galmudug. hase yeeshee kulankan ayaa sidoo kale waxaa gabi ahaanba albaabada loo xiray isla markaana lagu gorfeeyay sidii dowlad goboleedka Galmudug si degdeg ah loogu qaban lahaa doorashada cod iyo qofka ee dhawaan ku soo wajahan. Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntii waxay ku qanciyeen in Qorqor uu ka tanaasulo kursigaasi. hase yeeshee waxa uu tanaasulay ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweynaha Galmudug ayaa maanta wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb halkaas si degdeg ah ugu qayb galay shirka uu albaabada u xirnaa u dhaxeeyay Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Soomaaliya taliyaha hay'adda nabad sugidda hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qaari Qorqor. waxaa xusid mudan in muddooyinkii la soo dhaafay dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinaysay in halkaas ay ka qabato doorasho cod qof. hase yeeshee maanta ayaa la gorfeeyay waxaana la go'aansaday in si degdeg ah lagu qabto doorashada cod qofka maamulka Galmudug. waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.